markaan fiiriyey joornaalkani dee waxaa u arkayay inuu ahaa joornaal aragti gruub gaar ah lagu faafinayo inuu ahaa waxba kama qabay in lagu faafsado, laakiin in loo wada sinaado aragtiyada oo ciddii keensanaysan ee loo ogolaaday in joornaalada ay keensadaan. Hadda wixii ka dambeeya ayaan qabaa ama in la joojiyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta oo baarlamaan ama magasiin uu baarlamaanku leeyahay usoo baxo uu isagu leeyahay in yacni la keeno, laakiin qoraalada siyaasadaysan ee baarlamaanka lagu qaybinayo in laga joojiyo waa kaa codsanaya marka hore. Intaas kadib mudanabadeena waxaan rabaa inaan boobaadiyo runtii mahadna u celiyo guddiga maaliyadda, khaasatan guddoomiyaha guddiga maaliyadda Caliyow, sida wanaagsan oo ay uga soo shaqeeyaan oo ay isugu soo dubaridaan sharcigan hantidoodaha. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sababtoo ah hindi sharciyeedkii hanti dhowraha naloo keenay waxaa moodaa inuu la mid ahaa sharcigii la dhihi jiray nambar 34 oo hanti dhowraha oo soo baxay 1972. Ma lahayn waxyaabo badan, waxaana aaminsanahay sharcigan in loogu hiliyey madax bannaanida xafiiska hanti dhowraha uu yeelanayo in loogu hiliyey qaabka loo soo dhigay ayaan aaminsanahay. Waxaa ku qornaa markaan fiirino markaas barbar dhigno sida uu u qornaa hindisocyaadkii ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo isbedelada lagu sameeyey marka la isbarbar dhigo. Madax bannaanida xafiiska kuma aysan caddayn kii hore, mana ma ahayn xafiis madax bannaan sida uu qornaa runtii. Wuxuu u qornaa in xafiiska hanti dhowraha uu magacaabistiisa leeyahay madaxweynaha shaqa ka qaadinteeda ama kalsooni kala noqoshadana uu leeyahay xafiiska madaxweynaha. Waxaa aaminsanahay markuu qofku soo magacaabo qofkaasna uu shaqada kaa qaadi karo inaadan madax bannaanayn, inaadan qaban karin howlihii xafiiska loogu talagalay. Marka madax bannaanida xafiiska la rabo, madax bannaanida laga hadlayo maxaa ka mid ah? Mudan guddoomiye, waxaa jiro mabaadi caalami ah oo international principles oo la yaqaano oo howlaha iyo shaqada uu xafiiska auditor general uu qabanayo ay ku wada cad yihiin. Madax bannaanida waa explicit, wax la yiraahdo waa cadda, wax qarsoon ma aha. Waxaa ka mid a madax bannaanidaasi inuu xafiisku u madax bannaan yahay miisaaniyadiisa iyo maaliyadda inuu asaga soo degsado u asaga soo qorto. Waxaa ka mid a madax bannaanida howl gudashada shaqo ee xafiiska inuu u madax bannaan yahay. Marka waxaan aad uga mahadcelinayaa guddiga sida ay u haleeleen in waxyaabahaas oo dhan ay ka bedelaan. Waxaa ka mid a madax bannaanidaas in soo jeedinta hanti dhowrka uu ka yimaado madaxweynaha, laakiin ansixintiisa iyo cidda uu accountable-ka u yahay inay tahay golaha shacabka ayaa ka mid a madax bannaanida aan ka hadlayna. Sida aad la socotaan mudane guddoomiye, dhibaatada waddankan haysato ee wiiqaysa dowladnimo inay ka dhalato waxaa ka mid ah in xafiisyadii madax bannaanaa magac ahaan loo yidhaahdo waa madax bannaan yihiin, laakiin xaqiiqda marka la fiiriyo aysan madax bannaanayn. Garsoorka ma madax bannaano. Hadda siday ku qornayd qoraalku noo keenay hanti dhowrkale waa qoraal asaga u diiday inuu madax bannaani helo runtii. Madan guddoomiye, marka waxaan rabaa waa soo gaabanayaa runtii dhowr qodobaan rabaa inaan ku daro. Waxaan kow soo jeedinayaa in mabaadiida caalamiga ah ee ka hadlayo qaabka shaqo ee xafiiska hanti dhowrka guddiga, waxaan kula dardaarmayaa inay mabaadiidaas qodobo loo baahan yahay in la domesticate gareeyo ama sharciyadda wadamaha sharciyeeyo loo baahan yahay inay jiraan, inay mabaadiidaas ay soo qaataan oo ay ku darsadaan. Waa kula dardaarmayaa
وعن كهر لها قدر كراته وحلدبان عبد علي هري وقد واجيي وقه إن مدحوينه مركو الصوم يا عاره انت دورها انسحنتي سايكد على دورها شعبك قدر كاس مدعين انت دوريه هري كهري فتن بالا مري امتحان بالا قادر امتحان كيف وكسوا بحي كدب با يعني لما قال عربي مركب عارف هذا إن يعني برسوس كاس إن دب لو قلنا قدر حدية هم تدوره ملعينا وصام العارينا براح شعب كما كان السيل لو قلنا قدر ملح بنالي يعني هادينا هنا لما يشع صورة النادة وحا كراتون فضاء حلدران يهري شريف يخونا عيا كهدلي قدر ك shaqada qaabka looga qaaday kalsoonida qaabka lagala noqonayo qodobka xumar inay la raatnaadina waha runtii ma cadda qodobkaas ma qodobka raatnaad miya qodobkaas ma cadda waxaan rabaa in clarification lagu sameeyo si fiican ma cadda qodobkaas waxa kaliya ku qoran qodobka raatnaad waa sax waxa ku qoran in hantida dowladaha guud waxa xilka xafiiska ka qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya haddii uu helo su'aalaha xilka qaadis ما فهم سن وحي سؤالها سيهين وحكرة تجرى أريا أي كمديهن على شوية لو قدنا يقدوميها قرها شعبك وحافرة إن يعني مركي مادان على شوية كاس لو قدنا مركو حافرة إن قرب كاس يعني لصوع دايو قرب كاس سفي عنو ما عدى مركو ها عبسانة قرب كاس لصوع دايو وحافرة إن قرب كتدري تبنات أستغنى عن وحير كيرا هلوعة شرودها قفك هانت دورها قد مقرأيو وعمودا إن يعني سي عامة لو يري شهادة جامعة عدد هوتو مدانا قدوم الوحان قرانية قفك النقانية إن سبيسيفيك يعني هوس لآده وحاجر شهادين لما مارمانا مده ودا كان أم لين مايو إن قف فرنسك أكاونتنتية إن لقيه لأي أم لين مايو لكن وحان قراء وحاجر شهادين كمديهين شهادات اللي يراهدو سي بي اي اما سيرتيفايد بابليك اكاونتنت افكر كو عارف راينا حسابات ماليه وحكاية قاعده جود اهان لكن سيرتيفيكيشن اسكان اوليه يعني شهاده اللي اصلا هيستو ايا سيرتيفيكيشن اسكان السيجاره الله هذا قف انا هيثن انا ما قرينا نقول كارو هانتي دور شهاده سي بي اي هي شهاده اللي يراهدو سيرتيفيكيشن كسي اي اي اما سيرتيفايد انترنال اوديتر الى نقضه شهادوين كاسوا لغا مارمان وحاكرة تانا ايدا عانيقا ان اي طبانكا سانا او خبرد دا ان اي لو باهايا طبانكا سانا عانيقا هنقود دايان قرا قف طبان سانا او خبرد وحكيارا هايستو انو سان يعني وسان هوشاس قران كرنا قرا قودهان مدان قدوان اي وحا مغلاد بوغادين يا ونوهم بريين يا شقالا وانا اكسان اي قدق ماريه دايسو قبتان وما تسنتين